مسؤولينتا سعودي عربيا ayaa isniintii sheegay in kaliya dadka iska talaal cuurka saafmarka ay 2019 loo ogolaan doono cumrada laga bilaabo bisha Ramadaan. Wasaaradda xajka iyo cumrada ayaa been sawirta ku sheegtay in saddexdan dadka loo kala qaadi doono kuwa talaalan, kuwa qaatay laba jeer oo talaalka, iyo kuwa qaatay hal mar ugu yar 14 maalmood ka hor iyo kuwa ku dhacay xanuunka ee ka soo bogsaday. Dadkaas oo kaliya ayaa loo ogolaan doono inay gutaan cumrada amba salaad ku tugaan masaajidka xaramka iyo midka nebiga naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee. Wasaaradda ayaa sheegtay in siyaasadda ay dhaqan geli doonto bisha Ramadaan ee bilaabmaysa bartamaha bisha Abriil, hase yeeshee ma cadda inay sii socon doonto. Sidoo kale ma cadda haddii siyaasadda lagu dabiqi doono xajka. Go'aankan ayaa yimid kadib markii Boqor Salmaan uu bishii tagtay beddelay wasiirka xajka wax ka yar hal sano kadib markii Sacuudi Carabiya ay martigelisay tiradii weyn oo ah dadka qayb galay xajka. Maxamed Bintin ayaa lagu beddelay Aysan bin Saciid sida ku cad digreeto boqorto oo ay baahisay wakaaladda wararka dalka Sacuudi Carabiya. Xajka 2020 wax qayb galay oo keliya 10,000 oo qof oo ahay dadka degan Sacuudi Carabiya, taasoo aad uga yar qayb galayaasha 2019 oo ahaa 2.5 milyan oo qof oo ka kala yimid dunida dacaladeeda. Warni Cabdicaasiis Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Bulsho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 tayo waa telesom.